السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سودو هذا اصحابتي دي وولاشين كوين عايشه بليز دان نغو عصبتي سبسكرايب نو دجنالكا ان مانت وحان فلوغ ير او نبنين ايدين كغه ودا اسكولكي اسكولاد ايغو هري ان واخ كبرتو اسكول كان وحا ليرادا امير نور ما شاء الله مانت اكسيدنتي او كتغ انا او مخالا او تباوشيسن ايان تغي مده كتيب waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo toban sano waa iskuulkii iskuul iigu horeeyay jaamacadan dhameeyay alxamdulillaah dartaana maama ahay saasay tahay waa iskuulkii maasha allah iskuulada waan jeclaay meel weyn uu leeyahay barxad weyn uu leeyahay meesha hadda idiin wada waxay tahay meesha maqaayadan uu ahaa jirtay oo sambuuska iyo rooti xaluug dhex jirta iyo afaar afaaraha aan ku cuni jirnay maasha allah maanta xusuusaa galay ilaahay maxaa waaye cimri dheer buu isii caafimaad dheera ka rajaynaa iyo cimriga inta ii dhiman oo dhan inaa haddana caafimaad ku dhammaysto insha allah galaaskan waxaan ku dhigtay galaaskaygii labaad galaaskan keygii labaad waa galaaska xag ka soo jeedane keygii koowaadaa ku dhigtay midka labaad ku xiga saddexaadaa ku dhigtay maasha allah saddex galaas markaa ku dhigtay kadib waxaa waan ka guurnay xaafadii iskuul kaleeta ayaan galay laakiin maasha allah iskuulkan iskuulada waa ugu jeclahay barxaddan weyn aa ujeedid waa iskaga ciyaari jirnay waa u xiisa muddo waa ka maqnaa isma dhaheena jidkaas waa la maraa wuu xiran yahay isdhaahay alxamdulilah maasha allah soo dhawaada asxaabteedii flowgeegi intaas uu ku eg